Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore ayaa maanta kormeer ku soo maray mashruuca biyo ballaarinta degmada Wajale waxaana soo indheendheen kaydka biyaha Wajale sidoo kale waxay soo kormeereen goobaha waxbarasho xarun caafimaad oo ay dawladda hoose ee Gibley ka hirgelisay Gibley waxaana kormeerkaasi faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha degmada Wajale Xaashim Maxamuud Cabdi iyo barasaafka gobolka Gibley saacadda wasiir aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa hawlgalka culus ee aad ku wadid biyagelinta degmada Togo Jaale aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawshaasi aad ku soo noqnoqotid mar walba ee aad ugu hawlgashid sidii magaalada degmada Togo Jaale ay biyo u heli wareejinta main beebka ayaa magaalada aad ugu yar iminka ilaa 100 ku dhawaad ayaa iminka magaalada la geliyay laakiin dhibaatadu waxa ay ka taagan tahay main beebkii ayaan magaalada wada gaarsiisnay in Wajale dee biyo gelintii Wajale oo runtii maalintii hore waxaa dhisnaa oo kaliya dee taangiga weyn maantana waxay u marayaan in loo gudbo guryihii iyo meheradihii oo runtii ilaa 100 aqal iyo 100 la gaarsiiyey kiyosyadiina iyagana si wacan u shaqeynayaan intuba waxay noqotay tallaabo hore loo qaaday oo runtii degmada Wajale ay ku diirsatay Babulashanka Wajale waa babulashan aad u badan oo waa xarun ganacsi runtii maalinba maalinta ka dambeysa waana soo kordhayaan biyo gelinta Wajale wasiirka biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore ayaa ka hadlay ujeedka safarada kala duwan ee uu ku soo noqnoqday Wajale magaalada Wajale waa ku soo noqnoqday dhowr jeer ilaa 4 jeer sababta aan ugu soo noqnoqdayna waxa weeye mashruuca ayaa leh aan dhib yarayn mashruuca oo biyihiisa meel fog laga soo jiiday iyo 26 kilomitir magaalada oo aan rabnay inay biyaha gashato mashruuca oo aanu weli lacag kale u doonayno iyo dadkii maalgeliyaasha ahaa inaanu ka raysanno generatoriska oo aanu helo solar waxyaalaha ayaanu u kordhinayay inaanu ku qancinno dadka mashruucan sameeyay ama donoriska inay mashruucu siduu sustain u noqon lahaa mashruuc joogtayn u jooga ama sii shaqeeya oo riiq dheeraada inaynu ka wada fikir biyaha Wajalena waxaanu insha allaahu annagoo ilaahay la kaashanayna isaga awood leh iyo hay-adaha iyo dadka dhammaantood inaanu biyo ku filan oo joogto ah ay Wajale hesho intaas kadib waxa wasiirka biyaha barasaafka iyo taliyaha qaybta Gibley kormeer ku soo mareen ceelbiyooda ay hirgelinayso wasaaraddu oo ka socda mashruuca banka Wajale waxayna dhammaantood badul istaageen muhiimadda uu yeelan doono waan isra mahdi madarna isra istaahil universal tv gobolka Gibley.